كوي لبا تنقف ايا كودين تاي بقعد ادلاء آن وحبا كوول لبا بيلوت او والالاء ميلنا وده ديگا تقال كاسي ايا قبو جنتيسي اي سلوسو افتري لها اي اغنطدين وحقاردكا ايو نبادونو ايمان كا ابقال وحا قوغل نباديد لديگاي ديگ مدا عدالي هشيس كاسي او سعودي مدو لبا تن عشاء ايا شالي لغوسو قبقبيي بورتا دانين مي waxana lagu kala qashay suuban iyo sabeen halkaas oo lagu qoday god ay wada aaseen labada beel ay dirtu ka dhaxeysa waxa goobjo ka aha gudoomiyaha degmada adale iyo raaga eele oo labada beel dirtay kasoo jeedo xildhibaan abdirahmaan gacal iyo xildhibaan geedi oomane oo ay kasoo wada jeedaan labada beel ay dirtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeelada Dhexe gudoomiyaha haweenka gobolka Shabeelada Dhexe gudoomiyaha gobolka Shabeelada Dhexe mudane Ahmed Mayr Makran imaamka Belweynta Abgaal imaam Dahir imaam Maxamuud waxa kale oo halkaas ka hadlay xildhibaan Geedi Oomane xildhibaanada imaamka gobolkayni ah odayaasha dhaqanka saraakiisha saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan mahad leh ilaahay subxaanahu wa tacaala ee meeshaan nagu soo kulmiyey kabacdina waxaan u mahad celinaynaa imaamka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmooyinka oo u dhabar adeegay arrintan inay dhammaato xaqiiqdii meeshaan waxaan joognay iyo odayaasha abgaale dhammaan dadka kaloo halkan joogay ee u yimid aslax baynanaas bil in ka badan ayaa meeshaan la joogay waa loo soo kala horreeyey waxa la raadinayana waxay ahayd in dhiiggiinu kala badbaado hantidiinu ay kala badbaado oo dad walaalaha isla nool aad naqatiin ilaahay waa nagu guuleeyey dad walaalaha leeyahay maanta waxaa la qasay sumal iyo sumeyn sidii caadada u ahayd abgaal abgaal haddii uu heshiiyo wuxuu qashaa sumal iyo sumeyn waxaa ku soo dhexbaxa cuqaashooda iyo maamulkooda qaraabada halkaan isugu timida waxaan u sheegaynaa in qaraabadii heshiisay nabadoonadiiyaa jooga heshiisaa la kala dhigtay labadii nabadoon laftirkooda waxaan rabnaa inay noo soo dhawaadaan oo iyaga laftirkooda ay caddeeyaan heshiiskaas aaway nabadoon mukhtaar iyo nabadoon cabdulashiine iyo nabadoon cabdulaahi shidane iyo nabadoon mukhtaar axmed oo iyagu labada beelood ee diriray meesha isugu timid qof walba masabkay ku fadhidaan ku salaama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib sida loo sheegay qofkii wax dila naftiisa u go'an ولكن في القصاص حياتي يقول الباب يا إلهي وساري وساري وتفقد ويدي وما جزاء بما كسبان إلى هي فبما كسب يدي من كل نفس بما كسب رهينة إلى هي قف نفس الله كسبت أوريان وحن ذي شيء قفتي قفتي شيء والدلة قضي أصلان كان لبعض بلاد محمد يوسف عبد العرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا بعض صحافة يا وينك أنت أسكت ما أنت ما نفر حلا dalka nasoomar guush aan karna ka muhiimsan waxaan kula balama beela walaala ah oo isla degan oo jiiranka waxa dhaca gala shaydaan waay shaydaankana rag iyo allah u baxshaa waana baxay waxa lagu balama walaala in sheegay ninka nin dilo qortiisa waa ugu dambeyntina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeelada Dhexe mudane Ahmed Mayr Mukhtar waxana shirkaasi gabiga ahaan soo gunaaniday imaamka beesha abgaal imaam dahir imaam maxamuud alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah imaamka xildhibaanada maamulka degmooyinka iyo dhammaan akhyaarta qeybahooda kala dugan dhallinyarada haweenka odayaasha iyo waxgaraka iyo ciidamada saxaafadda dhammaan qof kastoo meeshaan ka soo qayb gashay laashimeynta mansabka ku timid aan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaan ilaahay baa mahad iska leh muddadii bisha ama aheyd ama u dhaweed hawshii aan soo wadnay inaan maanta meeshaan ku gunaanadayno labadii qaraabo oo gacantooda isgaartay inay galabta ay ayagoo isla faraxsan oo maaragtay isku wada dhex jiro halkan isugu yimideen
الله سبحانه وتعالى هم هذا زسكلا هي إن الله أنت كسر شقيسي ومدعوينا السيد كوريه ونجم خن هي إمامك هي دمان مسؤولين تكلم دجون ومارتي مدوين كان كشقيسي قارن سفر النقدين قارن الجوجان إلهي هو مهدا زسكلا ما تنا مكسيي هنا يدك هنا أي سوى للماء على الفيامية السما اللي يسمعنا يكدشين ما تنا سفر حل زلج جوجان وعرفنا فرحان عاد ما انت اسكول جوجتين مع المير او كومن ايا فرحدين ودنتي انت كهريد وحال دد درس ونا كو جوجو دد ابتي اي سنه دد ادر اي مال ويل كيسا دد قرابه هوس لا دشو درس كا او دب كيس كا دونتا هدين فدنا دين سو دح غشاي ماشان غدا لا قودا ملايين فدنا لو دوغا او ملايها فندا نيكي كسو بخشين اسيبته وا كو تويستين او مليا وا لو دويسه ما كو دويستين وا كو دويسه واجب يا المحقله واجب وعلى الربا ددك ان نبدا لغا شقايو نبدا ايا ادونك قيمله ادنيدو مارتو ابني در ادونك واخ كخن ما جرتو قفكو هدي او سن ابني هيسن نولشيسا ما شقايس نولول وناغسن كو نولاما الدنيا ده أمنية أول ناسا وعاد وقاتين نبي إبراهيم مركو كاب عضا بيسي أولا وحوه لإلهي يوم ماشان بلد كان كيال آمن محال لو إيه مركي وحال لو قسو هرمري نلشو لن أيضا هو هرئيس كدي بايا اللي يري إلهي يوكو أرسق أرساقات وناكسا إلهوكو أرسق أيوه دعوي وعاد وقاتين مركي نبضو أيتها النمبر ون على رسمنا النسيي wax kasto adii ilaahay u dad islaam ay heestaan alleena siyaarta alxamdulillaah aanu mahadnaqayna marka koobaad marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa state-ka Hirshabeelle oo ugu horeeyay madaxweyne Hawsan Cali Guudlaawe iyo maamulka gobolka gudoomiye Axmed Faal ugu horeeyo gudoomiyaha degmooyinka gudoomiyaha degmada Caadale gudoomiyaha degmada Warshiiq iyo midka Raagaceele dhamaan mas'uuliyadda xil labanada intii fududaysay in aan 20 iyo ka badan degmada Caadale fadhino oo dadkan walaalaha gacanta hor isgaartay qofka binaadka marka qaar kaliisa usqaniina walad way dhacay laakin haddana waxay u baahan tahay akhyaar ku soo baxda oo waliba labada beelood iyo dhaqankooda ugu horeeyaan sida ay noo soo dhaweeyeen Cabdulla Aroni Maxamed Muuse oo dhaqankooda nabadnimada ay noola qaateen Ilaahay way ku sugoo ugu mahadnaqayna waxaan rabnaa nabadaas in la adkeeyo nabadaas in lagu dadaalo nolosha bini'aadamka nabada ugu horeysa caafimaad kama shaqeyn kartid socod kama shaqeyn kartid ganacsi kama shaqeyn kartid wax kasto bini'aadamka qof islaam ka shaqeeyo kama shaqeyn kartid marka sida loo ballan qaaday oo adii ilaahay gudoomiyalku gudoomiyaha gobolka ugu horeeyay iyo gudoomiyaha degmooyinka xilbanka iyo nabadoonada dhamaan adii ilaahay ogaashi abgaal oo dadkeenadka aniga baahda ma joogtay nabada la ballan qaaday waxa ay ka codsanay in la adkeeyo mid kale meesha la iskula dhacay dad waxa degan lamada darafa oo darisa oo dabki iska doonta oo adii ilaahay ma deeyo raam qabaan haday kulan qabaan adii ay deeqa saga baahdaan wixii dad walaal oo dad islaam iska doona jiray iska doona jiray dadkii guriyaha ka kala qaxay waa ku soo naqan karaan waajibay xoog badan waa waajibay maxmuud daqane nur gacma dheere degmada